waxaa lagu xasuusanaya dadweynaha ku nool gobollada Soomaaliland gala dagaalka. Waxaa kaloo lagu xasuusan karaa damicii qaawane lagu soo qaaday gobolka Awdal ee ay ku soo qaaday beesha Ciise. Labada arrimoodba waa laba dhacdo oo waaweyn oo u baahan in maaragtay dadweynuhu ay xasuusnaadaan hadduu Ilaahay na gaadhsiiyo sanadka dambe soo socda.